السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي المال والبجوكتان وصاحبكين بوسكا او اذن الله مركة هوري قلبو ناكسن وصاحبكين بوسكا او اذن الله قلبو ناكسن وعفلا يا ان قدونك بارلمانكو وحي يركدب كورم كيس بحسمي دونو وعفلا يا ان قدونك بارلمانكو وحي يركدب كورم كيس بحسمي دونو وحن عاوة ورئيسي عجيب او يابله عن كقاد دونا سرقالة اسب طورة بلايسك سوماليا كاترسان جوكت مغالا دا مغدشو نغا عطساتينا ان ابكيدا ما داما اي تاهي قبر او تاهيجن دفاع عدالك سوماليا اي هوي لان تاهي اما اي جيف لان تاهي قبر داسي قدك اي هاتان كجوستا ورايسي جيدنا هاد دوان لابدق خدب ايو بلابان دونا لكن كهور ايا رباينا انفرميشن ير ان لو داقو gabadhan wax ku dhow 10 sano sida ay sheegtay iyadaana faahfaahin doonta ayay ku jirtaa ciidanka baliska Soomaaliya qaybta ay ka tirsan tahay xarunteeda sida wax u jiraan na wan idin la wadaagi doonaa iyada dabcan wareysi toos ah ka qaadi doona gabadhu waa reer Muqdisho dadka deegaanka Muqdisho soo jeeda waaye dabcan iyada ayaana intaasna wixii dheer faahfaahin ka dhiibi doonta maadaama marka waxaan jecelaystay gabadhan gabar Soomaaliyeed dad kareer muqdisho Soomaali markaa laga tago dad kareer muqdishaan jeclaan lahaa in videogan ay sara u qaadaan xamaasadooda maadaama gabadhan ay tahay gabar walaashayn ah oo reer muqdisho ah dadku dabcan gobolay walaal ku yihiin inkastoo Soomaalnimada weyn nagu weynto naga dhaxeeyso haddana Soomaalnimada waxaaba ka horeeyaba walaaltinimada magaalada muqdisho ilaa deegaan kasto dadkiisa ayaa hadda u dagaalama deegaan kasta dadkiisa u dagaalama deegaan kastana qofkiisa u dagaalama hadda marka reer muqdisho qasatan iyo qofkii Soomaalnimo iyo qofkii dowladnimo ku weyntahay iyo ciidanka Soomaaliyo ciidanka Soomaaliyeed meel weyn ka joogana waxaan jeclaan lahaa in videogan uu la wadaago saaxiibadiis kale sheekada duqbilow magaalada muqdisho sidii lagu soo dhaweeyay iyo habkaasna dib aan u dhiga doonaa laakiin wareysiga gabadhan magaceeda waxaa la yiraahdaa Mandeeq Cabdullaahi waxaan jeclaan lahaa horta iyada in wax walba ay afkeeda kaga sheegto qadka si toos ay hadda ugu jirtaa magaalada Muqdisho waana sargaalad booliis darajada ay joogto xilka ay ka hayso sida dalka ay ugu soo halgantay xaaladda hadda ay ku sugan tahay waxa ay ka filayso dadkeeda deegaankeeda iyo dalka intaba iyadaan rabnaa inaan ka wareysano waxaana jeclaan lahaa wareysigan in uu noqdo mid xasaasi ah gabadhan waa baliis waa qof u taagan difaaca dalka way ka duwan tahay qof kaloo dhibana ah ama qof kaloo sheeganaya baahidiisa marka dareenku ha weynaado dareenku ha shaqeeyo waxa isku ka xiraayo waa dareen Daas Cabdimire Mandeeq Cabdullaahi waadna maqashaa soo maaha si toosa ayaa lagu maqlayaa Cabdiqaadir walaal waa ku maqlaa Mandeeq Cabdullaahi waxaa tahay sidaad ii sheegtay horta waxaan rabaa sheekada min bilow ilaa dhammaad in shacabka Soomaaliyeed hadda ku daawanaya laba daqiiq gudahood 400 qof ku dhawaad ayaa Mandeeq hadda ku daawanaysa horta Mandeeq halkee joogtaa hadda Muqdisho jooga walaal Muqdisho jooga hadda raadna Muqdisho ku sugan tahay magacaada hadaan qaldaneen waa Mandeeq Soomaa Cabdullaahi Mandeeq Cabdullaahi isbitaal ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsanahay qaybta ka tirsan tahay dadkaanan ku garanaynin ama dadkaanan aaminaynin information maadaama xog ciidan ma naqaano annaga dad badanna ma yaqaani si lagu aamino adigu qaybteed ka tirsan tahay taliyahaada ama qaybta ka tirsan tahay iyo darajadaada bal noo sheeg Mandeeq haye Mandeeq maxaa hadda cerka xeradaada laga soo tagay iyo darajadaada iyo dib aan kaaga wareysan doonaa dhibkaaga dadka Soomaaliyeed maanta aad u sheegaysid maxay tahay horta ummad Soomaaliyeed waa salaamaya dhammaantood inta videogan daawanaysay intaan daawanayna dhammaantood waa salaamaya ummad Soomaaliyeed haye waxaa anaa kula soo xiriiray horta Cabdiqaadiro waxaan kula soo xiriiray dhibaatan haysata anaga oo family ah oo dhibaato oo aniga iyo ilmahayga nagu dhacday oo gurigeena cagaf la geliyay aniga sargaal booliis ahay ilmahayga waa agoon
in aabood wuxuu ahaa in ajla guriga sirkaal booliis ahaa, wuxuu u dhintay qaranka Soomaali, u dhintay qaraxii ka dhacay baarlamaanka, askarti ku dhimanayso kamid ahaa oo geeriyo taalo naxariisto. Ilmahaada, ilmahaada aabahood miya? Ilmayga aabahood ha. Isna sargaal booliis oo adiga camal u ahaa Soomaa, darajo kugu daraja. Askar booliis u ahaa, maxaa la dhahay, wuxuuna u dhintay qaranka Soomaaliya oo u dhintay asoo difaacay. Waan gartay. Goormuu dhintay? Goormuu dhintay? Tusu ku dhintay ilmahaada aabahood? 2014 u dhintay qaranka. قد كلا سوى جلال الله سوى الرجل الله وكن طواني أفرت يودن طواني أفرت يودن مركي قرحي بارلمانك أنا في ليا عطك قبل دان لو ذاقة انت الدمقانيسة وحان جعلان لها ساحي بيال إنا لو ذاقتين قبل دان عطك إذا دادك كالي إيه آنان أسور تقلين أما حتى قبل دان عاون دون ولا سيقايا نقيب لحدك كجرناي هاي أبوهود ilmahaada aabahood qaranka Soomaaliya ayuu u geeriyooday isagoo baarlamaanka Soomaaliya difaacaya taas macneedu waa caruurtaada waa agoon aabahoodna ku waayay qaraxii baarlamaanka hadda adiga hooyo aabo u ah hooyna ma haysataan halkee seexan jirteen bal inoo sharax shacabka Soomaaliga u shaqeeya oo calanka Soomaaliga u shaqeeya oo waddanka Soomaaliga u shaqeeya aniga 10 sano ah Soomaaliyeed u soo shaqeynaya ma garad? Hay 10 sano aad ciidanka booliiska Soomaaliya u shaqeynaysaa. 10 sano u soo shaqeynaya 2019-kii ku soo biiray ciidanka booliiska Soomaaliya waqtigii Sheikh Sharif uu iimaanayo ku soo biiray ayadoo mushaar la qaadan daryeel jirin ayadoo xamar qofkii dowladnimo la sheegta oo dowlad xitaa amaana carabka la iska jaraay. Ayaad difiser dhameeyay sanad jiraa ku biiray ciidanka booliiska marka iyo ma boos baa lagu qalqaaliyay ma qof ehelkaado baleeska ku jira ku geliyay maxaa sababta maxaa ku suurta geliyay in ciidanka baleeska aad ku biirto horta aniga waxa ugu biiray micnaa shaqo la'aan uguma biirin lacagna lagama qaato ciidanka baleeska ogtaa ma ciidamada dawladda oo dhanba dhaqaale iyo lacag lagama raadiyo waxa ugu biiray wadaninimo iyo daljaceel oo ugu biiray aniga maadaama ani aan dowlad soo arkin waxaa rabay ilmahayga inaysan dowlad la'aan aysan ku noolaanin amba isku soo barbaarin rabay waxaa rabay inaan qarankeygi Soomaaliya inaan difaaca rabay dowladdeed inaan u shaqeeya rabay ma fahanta waa garan karaa aad ayuu xalal xumaanaa aad ugu xalal xumaaday haye markaas kadib 10 sano int markaad ciidanka ku biirtay halkee xarun idin ahayd adiga iyo seegaada la naxariisto iyo caruurtaada xarunte anaga oo deganeen aniga tababar dheer iyo shaqo dheer ka bacdi aniga hooyaa noqday ilmaha dhalay waxaa degan aniga xerasheelare iskool booliisii meesha agteeda xamed degmada xamarshab ku taala xerasheelare garaasheeda xerada dhexdeeda ma deganeen anaga xerada garaasheeda xaafadaha oo guryaha saraakiisha dhexdooda anaga deganeen anagoo badan oo booliis badan oo saraakiil oo sarkaal xigeen leh oo dableyle aa meeshaas deganeen walaal aan barakiciyo ciidanka saraakiil ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo anaga madaxdeena aan barakiciyo oo guriyi cagaf naga geliyeen oo 1 hour noo qabteen annagoo indhaasa subax markaa u kala qaadnay ee cagaf guriga noo soo dhigeen xaruntana jinnimaniida sax xaruntana dabcan ciidan booliis ah lagu talagalay ilaa dad kale ma degi karaan waa xarun booliis xaq baa u leedahay inaad deganaatid meesha meesha xarun ma baahan baa anaga aad deganay meesha xarun ma aha waa meel maxaa la dhahay xaafad ah oo guriyi saraakiil dhexdooda oo aan fahanta haye wal sheekada meesha ka sii ambaqaad haye maxaa dhaca marka saacad baa lagu qabtay ma baa aan meesha meel aad xaafad oo xaafad inay ku dhaqanto loogu talagalay weeye kulli qofkii xamarshab yaqaanay yaqaano marka aniga maxaa la dhahay dhibaato weyn aan uga geysto horta waqtina looma qaban ah ilmaheena ku rarno alaabteena ku rarno waqtina looma qabanin mideeda kale anaga dad qaran aan anaga askar aanahay maxaa la dhahay dad shacab umani ama dad ajnabi umani in hal saac naloo qabto hal saac ilmucun waa ku qaadaysa hal saac mise alaaba ku rare maxaa ku qabanay hal saac marka reer dhan oo degan hal saac muxuu qaban kara haye il caruurti iyo alaabti iyo maxaa la sameeyay marka maxay sameeyeen ciidankii markaa idin barkiciyay maxaa la dhahay anaga waxaa markaa hadalna waxaan ku dhahay askariga tahay sharciga ku qabanaya haddaa hadeshid oo maxaa la dhahay waab lagu xiraa xariga lagu caawo mutaysanay haddaa hadeshid markaa dhahna anaga xitaa waqti hana la siiyay xitaa aan guri aanba ku raasin aanba aan meel alaabta iyo ciyaalka ku geysan
maxaa dareenta markaas marka sargaal adig kula mid ah ama xataa kaa sareeya kulay darajo ciidan baa wadaagtaan xidigta doontaan kala watee markii adiga dalkii aad ugu talagashay inaad difaacdo adoo gabar oo dugsi sare kasoo baxday, sargaal dowlad kula sheegta uu gurigii caruurtii agoonta aheyd oo aabahood u dhintay difaaca baarlamaanka Soomaaliya uu ku nafuwaayey ciyaalkaaga agoon ku noqdeen, adigu markaa maxaa dareenta marka sargaal blaze kula wata uu ku yiri halkan ka bax? ilmahaada waa imise jiro? Hadda intee degantiin marka? Ma dad baa saarantiin? Ma guri shacab baa degan? Intee famil maala joogtaa? Waa dareemi karaa wallahi waa dhibaato inteeda leeg, wallahi waa dhibaato. Adiga hadda right now hadda qaranka u shaqeynaysaa oo wada taagan tahay? Way dambeysaa inta waxba kulli ma dugduugeyno maadaama hadda life soo gashay, weysa ma dhowrna. Waana muhiim in gabar Soomaaliyeed oo askariyad ah oo dowladdeedii ay xumeysay, waa dareemi karaa dadka Soomaaliyeed sida isku xilqaamayaan iyo qaabka loo maraayay. Dabcan waxaad ka codsanaysid iyo dhan waa waqti baan kuu siin doonaa. Waxaan ku weydiin lahaa dad badanaa su-aalo qaba, laakiin waxaan rabaa su-aalaha u muhiimsan aniga hadda dabcan maskaxdeyda kusoo dhacay. Waxaa ka mid ah, taliyaasha blaze-ka ma la xiriirtay ama kugu heybta ah ama kula shaqeeyey ama madaxda kuu ahaa dhibkaaga? Wuxuun madaxda dowladda wax ma la xiriirtay? Connection ma samaysay? Si fiican baa lagugu maqlayaa abaayo, kiira la hadlaa wallaahi. Magaciis ugu soo celi dadka jarnaalkii idinku tacadiyay. General Sulu waa
layiraa jenaraal sulub amarka siduu sheegay taliyaha ciidanka ay soo furu dhacanag laakiin taliyaha ciidanka ma aana arkin kolay taliyaha ciidanka wuu ogyahay ogaal la-aan waxaaldhahay waxba lama fuli karo wuxuu si ogeyn taliyaha ciidanka lama fuli karo laakin taliyaha ciidankan wuu ogyahay ninkaasna anaga wuu maxaaldhahay fulinuu nagu sameeyey waa ninka halka saac noo qabta cagafkana geliyay ma garad taliyaha sulub ayaa intaas kugu sameeyey weli laakiin waxaa leedahay wax oo madax sargaal boliis ah ama military ah ama wax uun dowladda oo aad ku fiican tahay maadaama xubin ka tirsan ciidanka soomaaliya aad tahay boliis baad tahay ma la xiriirtay ya ma kuu suurta gelin soo maaha haa laakiin haddii aan kula kaftamo haddaan kula kaftamo xildhibaan baa ku matala maandeeq cabdullaahi oo dowladdu waa 4.5 ceeb ma aha adigoo sargaal ciidan ah oo blaise ah oo soomaalinimadu kugu weyn tahay haddana hayb baad leedahay oo xildhibaana leedahay oo wasiira leedahay oo xaqaada u difaaci kara keligaana maahane inta gabar ee soomaaliyeed oo blaiska soomaaliya ama laamaha ammaanka ka wada tirsan dad bay ka dhasheen dowladdii hadda qof iyo cod laguma soo dooro madaxda soomaaliya qabiil baa lagu soo doortay marka ma jiraan madax soomaaliyeed oo adiga kugu heyb ah oo halkan nooga dhawaajin lahayd ama aad ka codsan lahayd soomaalinimadana way dabcan meesha kama marna in wax lagu weydiiyo soomaalida aniga horta nin oo qabiilkayga aniga aan caawa wax ku codsanaya horta ma jirto ma fahanti maya waxaa ka wadaa in adiga ku gargaaraan maaha in dowladda ay la hadlaan maadaama xildhibaana yihiin dowladdu waa u fududdahay xildhibaanada iyo madaxdu inay wada kulmi karaan oo arrintan dib loo faagfaagi kara dabcan fursadaas noocaasa ay muuqan karta aniga horta qaranka soomaaliya aan 10 sano usoo shaqaynayo oo ninkayga u dhinta oo ilmahaygu awantinooweyn oo anii saacaddaas aan u taaganahay qobaha iyo roobka iyo qoraxdu iigu dhacaayo aan waxaa inta usoo gala wax ii qabta qaranka soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullahi farmaajo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka hadday yihiin wasiir iyo hadday yihiin aniga madaxda iga sarreysa wixii iga sarreeya aniga waa madaxdayda marka waxaa rabaa madaxda iga sarreysa oo dowladda aanu qof shacawami iyo sargaal boliiska ah ahay ayagaan difaaca ayagan qoraxda u taagan ayagan qaraxa iskugu dhiga waxaa rabaa ayaga inay wax ii qabtaan aniga inta usoo galay oo dhibkayga ay wax ka qabtaan maadaama aniga boliiskii ayaga anaga naga sarreeya anaga ay nagu tacdiyeen oo qobaha iyo roobka noo bixiyeen iyo cadowga maanta magaalada muqdisho waa aragtay magaala meel la deyi karo ma lahan anaga meelaa deyi karna ma lahan meel amnigeeda sugan yahay oo seefa ma jirto xaafadii aan isku ilaalinayno isdhahayna askaraa deganay waa la iska warqabayaan waana laka saara ma fahanti marka waxaa ku codsanaa soomaaliyeed wixii maxaaldhahay garab usii kara iyo madaxweynaha soomaaliya ra-iisul wasaaraha dhammaan baarlamaanka soomaaliya waxaa ku codsanayaa intii wadaninimoba ay ku jirto oo muwaadiniin ah inaa aniga wadaninimo ay wax iigu qabtaan haddee wadaninimo qof loo wax loogu qabto iyo muwaadinnimo iyo qaranku u shaqeeya qaranku wax usoo qabto haddii wax loogu qabto waxaa ku codsanayaa inay wax iigu qabtaan ummadda soomaaliyeed iyo intii wadaniyiina iyo intii madaxa iyo intii sharaf leh ani dowladdana ma dhahayo dadka dowladda dhan aa dhib ii geystay ma dhahayo dowladdu way wanaagsanta dad wanaagsan way ku jiraan dad xunna way ku jiraan waayo dadka annagana dhibaateeyey way jiraan ma jiraan dhulkii aad lagaa soo burburiyey guryo weli ku harsan ma jiraan way jiraan haa xildhibaanaa degan xildhibaan oo koonfur galbeed oo xildhibaanka aha degan oo aniga gurigay guri ku dhegan ah lama dumin asaga ilaa hadda wuu dhisan yahay gurigiisa wuu dhisan yahay ilaa haddana wax dumiye ma lahan laakiin waxaa la dumiye waa askartii laga adkacwa mafahan xildhibaanka waa asaga cidna ma ka fiirin dabcan sidaa ii sheegta laakiin adiga wax hadda andaraas oo lagu sameeyo ma jirto gurigiisa waa u dhisan yahay ilmihiisa waa u degan yahay asaga waa degan yahay nabadiisu haayaa laakiin dadka la barakiciyay waa askartii meesha joogtay oo la yidhi haddaa hadashiin xabsiya laydinku aruurinaya kalsooni ma qabtaa aad ku degi karta adiga xaafadaha kale ee magaalada muqdisho magaalada muqdisho qofkii dowladda u shaqeeya askari iska waraafa qofkii dowladda u shaqeeya shaqaalo rayadaha aba degi karinba magaalada muqdisho qaarkeed weli khatar mala kulanta adi maandeeq ina boliis tahay marka laga soo tago weli qaranka dartiis adi khatar maula kulanta horta horta anaga hal midaa rabaa inaan kaa jawaabo anaga horta wax nala siiyo maxaaldhahay lacagta nala siiyo horta $100 waa haddaa ogtihiin iyo haddaadna ogeen $100 bil kasta heshaan $100 qaata hooyo soomaaliyeedna waa qoraxna waa taagana qubana waa taagana okay guriga xamar meeqa waayo marka $100 waa halka qol $100 amba labada qol $100 waa lagu ijaara aba halka qol $60 waa ka xumahay aniga aan qaato
guriga ijaarkiisa maba isbixinayaanbo waa ilmo igu xirina wax walba ubaahanahay boqol doolarna dowladdu way isiisaa anigana wadaninima jidka la taaganayo aan ayagiiyaan difaacaya marka tobankaa sano oo dowladdii sheekh shariif xasan sheekh iyo madaxweyne farmaajo saddexdaas madaxweyne boqol dollar waxba kuma dheereen may boqolkas doore lee qaadanayn aadaan ugu xumahay aadaan ciidanka ama bulis ala militar ahaadeen askari kasta uma uusa soo gelay inuu dhaqaale ka aruuriyo amba uu dhaqaale ka noqdo laakiin wuxuu usoo galay inay ilmihiisa beri inaan lagu tacdin oo asaga xornimo haduu waayo xitaa ilmihiisa inay xornimo ay helaan oo qaranka soomaali inuu difaaco oo u dhinto usoo galna ma ogi anaga lacag uma aana soo meeshaan weli maanta khayradeena way badan tahay aniga iyo dadka na daawanaya calanka soomaaliya oo la loxay camal ayaa wallaahi dhiigga noo kicisay maan deeqay waxaan dhaha ma garan karo damiirka aad u sareeya dhiiggeyga aada u kicisay waa dareemi karaa waa tahay waxaa kaloo ku rabaa inaan ku weydiiyo arrin kaloo cajiib igara le ahaa weli dalkan aad difaaciisood u istaagta adoo gabar ah oo dugsi sare ka soo baxday weli khatar naftaada halis u gashay dalkan ma kala kulantay aniga horta markaan ciidanka ku biiraayay oo dugsii saraca ka baxay oo ciidanka ku biiraayay labada kun iyo sagaalkii haddaa xamar joogtay qofkii joogaa yaqaano askarinimo iskaraafi dowlad xitaa lama ammaani karin carabkaa la iska goynaa dadka carabkaa inta laga jaraa la sii daanaa soo carabka go-an ma fahanti sax wa marka fimilkaagii iska dhaafi hooyada iyo aabaha waxay ka welwelayaan adiga iska dhaafi dadka fimilkaaga waxay ka cabsi qabaan noloshaada iyo meeshaa ku noolaanaysid daqiiqadaqiiqada waxaa laisleeyay dibkii dhacaba ma gabadhaadiyaa ku dhacday maxaa kuu geeyay maxaa intaasa wax kusoo baraya maxaa ka doontay maya waxaan markii dambe waxaa ku qanciya aniga inaan waddankayga inaan u shaqaysto haddaan dhintana waqtigayga inaan dhimanayo laakiin qaranka soomaali aniga haddaan dhinto wadaninimo inaan ku dhinto taasaa ka dhaadhici markii dambe waa laygu taageeray fimilkiiba igu taageeray qaraalaasi waalidkay walaalahe waa kugu taageereen wax qatara lama kulmin soomaa laakiin marka laga soo tagay taas weli walaa waxyaabo badan way iska jirtaan laakiin hadda aniga ma rabo mid shaqo xaggeed iiga imaatay mid aniga dadaas la shaqaynayna mid dhibaato kale iiga imaatay waxyaabo badan waa iska jiraan laakiin ma rabo ani hadda inta sheego waxaa rabaa inaan dibkayga ummadda soomaaliyeed aan usoo caawo inta usoo fariistay walaalkii adigana aan kaaga codsaday inaad videogan ii sheer garaysatid oo dhibkii horta waa ku maadsantaa waa adiga iyo gabdhaha soomaaliyeed oo dhan oo waqtigu haayo ama laga janjeersaday ama dhib kala qabo aniga diyaaraan idii ahay hadda waa si fiican horta lagu daawanayaa dad badan baa arrintan la calal xumaaday dad badan baa ka qiirooday waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed hadda maxaad ka codsanaysaa maandeeqe codsigaada ugu dambeeyo maxaad intaan ka badan dabcan ma awoodi karno inaan dhegaysano wallaahi waa qiroonay maxaa hadda leedahay ummadda soomaaliyeed adigoo ku hadlaya afka labadaada cunug iyo adigaba shaqsiyadaada maandeeq ahaan horta aniga waxaanahay dad shacabmaniin fimil qaranaana ilmahaygii anigaba fimil qaranaana askaraana ciidanka boliiska soomaaliyeedana ma fahanti waa sax waa sax waa sax askar waa aaboodi hooyoodba askar waa ayagana askar waa ma fahanti haye horta ummadda soomaaliyeed oo sharaf kale oo na taageerto oo shacabka soomaaliyeed oo na taageero horta dhammaantood way ku maadsayin taageerada ina taageera intana fiirsanays videoga waxaan ka codsanaa horta inay videoga horta ii sheer gareeyaana ka codsana gabadhaas oo madaxweynaha dalka dhammaan mas-uul iyo shacab iyo ugu soo celi maxaad dhahday ugu soo celi waxaa ku codsanaa ummadda soomaali horta videogan aniga shucuurteedu ka hadlaya aniga niyadeedu waxaa ku jira waxaa rabaa caaw inaan idin sheego marka waxaan ka codsanaa inaa videoga inaa ii sheer garaysi inaa ka codsanaa waa codsi gabar soomaaliyeed oo walaashiin oo jidka taagan oo qaranka soomaali difaaciisa caaw waxa idinka codsanaysa inay videogan aa u sheer garaysiin oo aa gaarsiisiin meel kasta oo soomaali qof soomaali oo muwaadin uu joogo waxaa rabaa inaa gaarsiisiin gabdhaha oo maxaa la dhahayay oo dhallinyarada oo soomaaliyeedna waxaa ka codsanaya ayagana inay taageeraan qaran waxaa jira dad oo mucaarad oo meelaha ka hadlo aniga inaa hadda sheega ma rabo laakiin waxaa rabaa inay qarannimada qof waa daliili karta laakiin qarannimada soomaaliya inaa taageertiin idinka codsangabarba hadday yihiin intee lagaa heli karaa marka haddii madaxdii loo sheer gareeyo ama qof damiirla uu helo ama madax ha noqdo ama qof kale ha noqdee intee lagaa la soo xiriiri karaa marka
انت سيدي لما ديقي عبد الله بدن بالله اللي كراو بليس كتر سنه انت اللي قايل كرا ادي مرك اني ان حال ده النمبر كي كل ادي وا هسه اني فيسبوك واستعمالها ما ديق عبد الله ايي قرن ادابت انت واك سو قول كرتا فيسبوك هل كان مو يرين كرتا ما هو جعلان لها ادي افكاغا انا واخ كاستو شيغتيد inaad nambarkaaga halkan hadii ay suurtagal ku tahay sheegan kartid inaad qaybta ka tirsan tahay sheeg wax uu lagu aqoonsan karo ilaan dad badan oo dhig la halkan naga daawan doona haddana in daawanaya meel ay kala soo xariiraan haddii u sheegi kartid haddii xarun noqoto haddii goob noqoto haddii nambar noqoto haddii email noqoto sida jacaysha adiga waa lagu sameeynaa baa qoraa nambarkayga Soomaaliya oo hormuudkayga u qoraa dadka Soomaaliya diyaar ay ku yihiin oo qori kartaa horta marka hore waxaan jeclaalaa inaan u sheego in ay warqado diyaar la haystaan haddii aad warqad iyo qalin haysatid haddii aad haysatid mobile nambarka Mandeeq Cabdullaahi ayaa hadda ay qoreysaa fadlan haddii aadan ka tirsanayn ciidanka haddii aadan ka tirsanayn golaha wasiirada haddii aadan ka tirsanayn baarlamaanka Soomaaliya haddii aadan ahayn madaxweyne u gudbi fadlan madaxda qaranka in gabadhaas sargaalka ah ee haddaba jidka taagan wadata hubkeeda ee difaaca dalka u taagan in la caawiyo soo haddaad wasiir isku fiican tihiin u gudbi haddaad baarlamaan isku fiican tihiin u gudbi haddaad madaxda Soomaaliya isku fiican tihiin u gudbi nambarkan u diyaar garooba waa noo sheegi kartaa adigoo si tartiib ah noogu sheegaya nambarkii waxa waa eber lix hal shan eber lix hal shan eber afar sideetan iyo afar konton iyo todoba eber afar سيديتني أفر كنتني تضوء كسو علي مركلة شان إبر أفر سيديتني أفر كنتني تضوء مرسى دي حاجة دور رالية شان إبر أفر سيديتني أفر كنتني تضوء إبر ليح وافراها قدها الدل كمياء إبر ليح وافراها وعقف كستو ويقان أكل وحي سومالي جوب مركة فراها شانو كبلا ونا مركاد عشان وقبل عوانا إبر ليح حل إبر ليح حل شن إبر أفر سديتني أفر كنتني تضبو إبر أفر سديتني أفر كنتني تضبو إبر أفر سديتني أفر كنتني تضبو براو إبر أفر سديتني أفر شكريا سيف الدين أحمد أسوق قرطبة وفرحه وشن إبر أفر سديتني أفر كنتني تضبو هدي أنكو ديو ملقيا با إن khatar aad kala kulanto dhinacyada Soomaaliya ama ciidanka han noqoto oo lagu dhaho arintan maxaad u faafisay suurtagal ma kula taa isleeda waa wax aqliga saliimka bini'aadamka soo geli kara mandeeq halda Soomaalida dadka sidaas aaminsan maxaa ku qancileed aniga horta dhibkayga ka hadla aniga qof bini'aadan aniga ma taagarayn ma fahanta waa sax قف كست حق أولي دي كيس إنه كهلا أولي يعني دب كعني هدا عاموس كر أنا بقول جاي بجوج لأنا جبر فيديو كان ما بكسو عاد للهين بحاو لكن واحد يقص هذا الشيء واحد يبقى أنا يلمي دي بقول جاي كتجر أو لو كنت عدي ويوم ما لحد يعني إنه تعدي وأنا رجيني لكن حدا إن إلب إنه سنكسو جرى الله سبحانه وتعالى كبر يايا إن شاء الله أن عطكا أو هل كان أتكبه السنة een uu noqon doono insha Allah guul hadii Rabbi weena saamuxo waxaan rabaa maxaa ka codsanaysa marka nambarkaaga waa la hayaa waa gaari doonaa madaxda Soomaaliya dadka qaybaha kala duwan ee bulshada cid alaali cid uu Ilaahay ku soo diraayo dhimma laha codkaaga waa dhibaatay kartii raganimo leh waxaan rabaa marka maxaad u baahan tahay hadda oo ama codsanaysa ma qof cidii kula soo xiriirtaa si toos ugu sheega doonta ma bulshada Soomaali si toos ugu sheegaysa maxaa hadda laga saacidaa oo u baahan tahay ilaa laakiin waxa aniga ihaay waa hooyo laan qof dib ilaa idinka ma seexan karo hooyo laan ma fahanta meelaha si aad adiga shaqo ka soo baxay aad hooyo lahayn xaggee istaagaysaa jidka istaagaysaa haddana ilmo kugu xariiraan oo hooyo aad tahay marka taasa hadda leedahay shacab idinka idin taagan yahay meeshan jiifa la waa inaad keentaan idinka istaagi istaagi idinka idinku istaagsanayo waa sax waa sax waa sax maanta ahayn oo bliska ciidanka bliska ay lahaayeen oo sharciga xaqa ku leheen oo xuquuqda aan ku leheen anaga dad shacab maniina dhulkan dhul buluus waaye anagana waxaan ka leenaa xaqa aan ku leenaa ma fahanta waad
أدي هذا أم عصمت ما عندك هدي أن سؤال أما واحد قبت أن كإلا بأركتك لو ديرات أهنا ونقول بيرين كرتا أنت أنا نكون مع سلامين ما عندك waan la qiirada xitaa iska daa dhibtaas qof soomaaliyeed oo aysan dareemin ma jirto waxaa ka hadli kartaa dowladda iyo dalka waa mahadsan tahay maandeeq aan waqtigaada qaaliga ah aad baan ugu faraxsanahay in codkaaga aan baahiyo aad baan ugu faraxsanahay in gabar soomaaliyeed walaashay ah aad tahay wixii dheef iyo dhibna waa wadaagi doonaa si wada jir ah waxaynu nahay mid qura aad baa u mahadsan tahay haye maxaa ugu macsalaamaynaysaa hadda ummadda soomaaliyeed aad iyo aad umaadsan tahay aad iyo aad umaadsan tahay baayo waad umaadsan tahay very sad wax kale oo hara ma jirto maandeeq cabdullaahi oo sargaal baliis ka tirsan ayaa guri la-aan ah dowladda soomaaliya nabad aragtaan nabad iyo nolol taagan yihiin horta in ciidan soomaaliyeed aan waxba loo haynin waxay kasoo bilaabatay markii baarlamaan soomaaliyeed la yiri $3,000 qaata mishaar ah iyo guno $5,000 qaata askari soomaaliyeedna dastuurka dalka uu qorayo in $100 u qaato meeshaasay ka bilaabato horta gunnimada soomaalida haysata meesha ka bilaabato meeshaas waay waa very sad waa very sad waay shacabu inaad ogaataana la rabaa nina nabad iyo nolol leeya suuda soo xirtay kaamirmaankayga waa cambe ninna $100 lula yahay ayuu waxaa la rabaa inuu ammaan sugo horta yaa ammaan sugo ma baarlamaan soomaaliya ammaan suga mase waxaa ammaan suga askarta soomaaliya ammaan sugta askariga nabadda laga rabay $100 lagu dhibaa ninkii hotel intuu ijaarta jaad cunaay caloosha weynaa iska raaxaysanaya $5,000 u qaadanaa ninkii u rabo inuu ilaaliyana $100 u qaadanaa horta meesha gunnima laga gaaray meeshaas waaye keligeed maan mandeeq kuwo baqaa jira kuwo dhiban baa jira kuwo la halmaalaa jira oo gabdho soomaaliyeed ah ha ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaa horta gabadhan iyo gabdhaha soomaaliyeedba in insha allaha ilaahay waxaa subxaanahu watacaala uga baryayaa qeer iyo guul iyo gobonnimo ayaan horta insha allah uga baryayaa waxaan rabaa duqbilow inaan laba erag ka yiraahdo faarax xaaji anmar taleefanka ay fur lada mahadsan duqbilow waa wiil soomaaliyeed waxaan kusoo afjaraa inkastoo barnaamijkan usuu quseynin duqbilow waa wiil soomaaliyeed ama oda soomaaliyeed ku doona ha noqdee xamar buu tegay waxaan daawaday video uu beel qaasa ku aflagaadeynaayo waan ka xumaaday horta qof beel hadduu caayo waa wax taariikho meel u yaalo dunidana ma aha wax garantiya oo aan haysanna ma aha beel haba caaye dad badanaa wada caaye qabiile beeshaas uu caayey deegaanka ay ku badnaayeenuu tegay hadda muqdisho anigu walaalkay wax dhiba uma qabo ani macayn walaashayna macayn walaalkayna macayn waalidkayna macayn laakiin dadkan ka dhashuu caaye waa cafiyey ani haddaan mas-uulkaa dadkaas horta waa inaa cafisaan waa walaalkeen soomaaliyeed markuu tegay hadda qalad ma laha isaga oo hadda nin hadda soo qaan gaarana ma aha wuxuu dhahay dalkii 30 sano kadib haddaa imaaday dalku dowlad hadda uma dhalana mugt snapchatka raba waxaa inaadan ka tuso faarax xaaji almar ii fur taleefankaaga snapchatka raba almar waxaa inaadan ka tuso hadda markuu yimid maanta hadda waxaa wareysanayay dj subira wareysanayay wuxuu taagan yahay dalkan imaaday lacagteeda inaa ugu faa'iideeyaan rabaa yiri aabaha soomaaliyeed ee busaaradeysan aabaha soomaaliyeed ee busaaradeysan 5,000 taraaga aan kasoo shaqeeyey inaa aan waxaan rabaa u dhahay ugu faa'iideeyey aabaha soomaaliyeed hadda maa xasuusatay aabaha soomaaliyeed hadda maa xasuusatay mise soomaaliya hadda dowlad ka dhalatay soomaaliya miyay hadda dowlad ka dhalatay mise wadannimada hadda cusub muwaadinnimada ma wax lasoo dhoolad garaysta markii la raba la keensadaa waa garan waaye
wuxuu kaluu leeyahay farmaajo raliyallaahu canhu, haddaa idin daaraa faracajibi abu taleefa kaalmadiish, wuxuu leeyahay farmaajo raliyallaahu canhu, ilan ma garan karin dadka qaar markay qabyaaladdu qaado xitaa ninka ku cidka ah asxaabi ayuu noqdaa mise nebiyuu noqdaa, waa garan waaye asxaabi muu noqdaa qofku kugu cida markuu madax noqdo, taasaan garan waaye. Raliyallaahu canhu dhaa wallaahi alcadiim, waxaa la yaaboo kale cadaaratin DJ Sweer snapchis ka daawadee, waxaa kaloo la yaabay horta qabiil ma jiro ninka dhaho, ani horta qabiil lama yaabani, aniga lama yaabani duqbilow kablow gabax walaalkiis muu dhah nin ogaadeen ah waaye, si fiican inaa ifahantiina malaynaa waxayaa horta ka doodayo, ani qabiil ma aha, waxaa ka doodaya qabiil ma aha, duqbilow in adeerkiis hadduu soo dhaweeyeen ceeb ma aha, laakiin beryihii dambaad moodaa xoogaa qabyaaladdu inay ceeb noqotay, madaxdu ka ilbaxeen dadka shacabka iskabadaa, madaxdu inay ka ilbaxeenaa la rabay, wayna ka ilbaxeen madaxdii qaar, hadda wasiirkii duulista iyo hawada waxa yar qaladkeen inaa qeyrana waa mugta, wasiirkii duulista hawada oo anaga wasiir noo ahaa soomaali dhan ogaadeen ma wasiir u yahay, mise soomaali dhan wasiir u yahay, wasiir Omar wasiir soomaaliyeed miya, mise wasiir ogaadeen waaye, waxaan rabaa inaan runtu isku sheegno. Duqbilow wuxuu ku leeyay booskow adiga yurub iska joogtaa saan waaye, snapka kaa daawaday aniga adi taarget kugu miyi, walaalkiyaa tahay aan dhib kuuma qabo, laakiin waxaan rabaa qofka taarget ku naan adi maaha, laakiin waxaan rabaa shuqulkii iyo shaqadii dhacdaan rabaa inaan falanqeeyo bis. Duqbilow wasiirka kusoo dhaweey waa adi cilada maa, adoo dhahayo taraag wada ama kablo faarax walaalkiisa ninka dhah, nin dhahay kablo faarax walaalkiisa asoo steerihay kablo faarax walaalkiisa waaye, ninkii wasaaradda maare wasaaradda duulista iyo hawada soo wareejiyey ka war soo wareejiyey wasaaradda wasiirka markuu qabiil qabiil ma jira markaa leedihiin tan horta markaa meel soo saartiin shacab oo adinka maxkamad adinka ah, tan markaa meel soo saartiin aniga waxaa ku qaldanahana waa kana, waxaa ku saxsanahana waa kana, laakiin qodobka hadda ani ha ifiirina ha igu mashquulna aniga waxa ka hadlayo, waxaa ku mashquulshaa waxa ka hadlayo aniga already, waxa waa itaqaana waxa iga filin karta waa itaqaana waxa fiiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego wasiir soomaaliyeed oo beel ogaadeen ka yimid oo 4.5 wax lagu siiyey oo soomaali noqday markaad wasiir lagaa dhigay soomaaliya noqotay oo telefoon intuu wacay tikit u jaray, fiiri tikit u jaray duqbilow hotel haawataa kuu degan yaha usii qabtay eerboor kusoo dhaweeyey oo wasaaradda maare wasaaradda duulista hawada tusa ka war waa tanaase u shaqeyso diblomaasi oo jarmal ma imaada diblomaasi jarmal markaa kuleeya jarmal aragtida qiimo kamale duqbilow iyo fiicane jarmal waa dowladaha soomaaliya deeqda siiwa kuwaasa kugula xisaabtami kara wasaaradda duulista hawada maarat ama maraykanka iyo suwa soomaaliya taageerade oo lacagta mushaarada siisiiya duqbilow leeya wasaaradda waa tana albaabka waa ranjiyeen daaqadda waa dhisnay wadadan dheer waa madaxda marto inta xogeyeenteeda fariisto inta san waaye qabiil wuu jiraa daawud yara yes qabiilada u jirin anima wasiirka maare wasiirka duulista hawada mu igeeyo waa kana wada hebel wada hebel ka bax inta ka bax inta ilaahba idi ku dheershay inta daawata waa la socotin soo maa qof walba qabiilkiisa dadku yahay hana been ma ah adi laakiin kuma soo dhaweynayo wasiirkaaga oo garimaha gudaha abargidir ma kusoo dhaweynayo laakiin anyway wuxuu waxaa rabaa inaan xir idii sheego dadka markay been ku sheekaystaan dadka waaweyn markay beentooda badato maarata ciyaalkaa fahma laakiin beenta markay yartaa dadku ma fahmaan ciyaalka yaryar dadku waa u isfahmaan horta waxaa ceeb noqotay oo fadeexa noqotay oo wasiir Omar fadeexad soomaali ku noqotay inuu wasiir inuu duqbilow kablo faarax walaalkiis oo meelaha uu wareejiyo horta ceebay ku noqotay aniga hadda wasiirka amniga igu cida iyo wasiirka warfaafinta maba ma kaa dhegeysanayaan boos meelaha soogu wareeji horta magaalada lagu soogu wareejin lahayna magaalada Muqdisho maaha magaalada ku dhasho baaskiil la qaadanaya erbar saa usoo tagto laakiin dadkayga maba yaqaaniin bu waxaas uma dhalanba waabkaa ordaya isku qabiil baana jaw car buf yaa lagugu sawiran qabyaalad dadkay la shaqaystaan waa kuwaas okay waa la soo wada duqbilow waa la keenay erbork waa laga soo kaxiyey wasaaraddii maaraynta sidii inuu agaasimo ka yahay wasiirka asiga waayba waa la tutusay waa la soo waday baabuud bullet proof lagu soo qaaday kama xumi waxaasoo dhan aniga hadda dadaa iskaga fahmaya ma ka xuntaa waxaas muhiimadda ma inaa ka xuma
وهو ولاالكي وإلهي خير راسي إلهي عافي ما دي عبر راسي إلهي أنت سين كبدنا أسر لكن عربي شعبك صومالي تصو يا بس وزير ماري وزير الصومالي سوشيال ميديا سيدي كويهم أي عربي كلي دتك أنا تصومالي وجدي دنك لك ملي وحكي له أنا أنك لا يملي وزير كي وحقوسه قاعد بولد بروف اللي ما أنك لا أو قاعدين أنا قلبك كفرية ما حسست ما إنسان قاعد وعليه اللي ما نهبل أي وزير هبل هذيك كم ما تاوى وكسرى أولاد دتك فينش كي غير غير هو أدي هو أيو أدي اللي بنهم الواكرة وزير كمارنت هو ذي دورس الواكرة أنا يرد تقبله وأهونه تقبله هرتوا في عنا قبض وزير ده سيف عنا وباشاش فيسبوك إلا سوق جديد كذي أنت سوق سمين وياك وقصة قاعد بولد بروف بولد بروف على قصة قاعد عقولية مقدش إن النبات هاد مو من إنجيل بينا وهيست حدا مقدش النبات هاد بولد بروف محاكو سعر تقبله ها وزير كه جمارين توزير مئيها هذا أنا وزير أدي كسرنا وي وزير إيماء وزير قبيل كسرنا وي وزير أوجادين وعي يسنا سومالي وزير سوما وزير سومالي معها سومالي مينستر من نقن كرو سومالي مينستر تقبله ونداي وزير دوتنا من نقن كرو تقبله وزير كلام معه تقبله سياسي بلجم كسر هذا معه وزير حشو وزير في دوا وزير مدرك تا وزير ماري وزير ماري إذا عد حرة أنت كتالا oo aan runtu kugu sheegay maree mala omar maree lama dhay wasiir omar sorry omar maree wa qabil mabiga isaqmi imadan hamre anyway bulud buruf wa tawxu kulay habad ma karta video waxyaabaha waxa jiro siyaasada dadka qodhib leeyin moqti marka aragtay ina magaalada dadka gidid ma taqana bulud buruf saarna lama dhaho habad ma karta waxa lama dhaho wa baba qoysa dadka tusoo saabe video ga ayago dhahay nabada jirto ee adan xukulay ama habad kare kan ama meenad kare ما قرحة مكر أولي كي اللي بانك أو قادينك معهم زورة ملينا قرحة مكر أولي إنه كل واحد مسبين مركز ذاتك بعلين نبض مج نبض على درتين مجال مغشال إمارة ما بلد بروفة إساري هدام مجال مغتشيم هذا نيك بلد بروف ما يقلني هرت أنا الحمد لله أنا الدولة إنك متر سني قال كلا إنك متر سني نشعب عن أهاي قال أقول أنت أنا مجرتو قال أنت عيار أنا مجرتو حمر وإيمانا مجالنا كل شيء وأنا أرجنتين كارنا كل شيء يي بس كيلا قادنا أني اللي سود لوي مرة لا لوب لي مركان تجو أهل سود لوي مركان مالك على تجو أهل سود لوي مركان دق بلو إن حديث هذا سود لوي مليون نه وزير كريمة إسكاش عالمي إنه سود لوي عن جعل الله سجنه أو تسقاط كسيد أيضا سرقال مريكان كي ما العمل مار سانا وش قيع مليون أمكن طب عصرنا وإيمانا ساس هلو سود دوي صاحب كي محمد ديوني سوق بعد هسك دقنادو اللي نادو يريس انتو تك مدي كرمو تا اديكا اوتيل اي قبي وحاسه كاغا درن وحاسه كاغا درن تقبلو سيد لو بلد بروف اير بورك لغ سو تجي بلد بروف لغ سو قاداي هوتيل حاو تاك لا لو سي قبت لباتن عشو لعقت كو بخ لهد تقبلو اسوجن ولا سي ديبي دولد نو عسن جوجنا وزير عمر نينك لا يرا الهبا اكزامبل كان سينا نينك دوقبلو مالين وقت كو دوميه شعب الصومالي صحف كو داوع موتك داوعيدود رئيس الوزراء وصص الصور ولوغي رئيس الوزراء حتى عمر اوغي ودريم كرا رئيس الوزراء دمير كصومالي داوعيدي صحف ما تقت مصوفيرس نين فيسبوك او هرت رئيس الوزراء الصومالي هرا ورن كاميرا بانكي او في عن عبوا نينك داوعي دوقبلو مديدا كاس دوقبلو جنوا نيك كاميرمان كيس عم بك شيء تويتر كم كفر ستين دوقبلو إيه كاميرمان كي عم بي تويتر كم كفر ستين نيك داي دوقبلو فرتو كله فواي دولة السوشيال ميديا هواي هداد حيسي ست هوتيل أنا جا هوتيل كاس درتين وديد دمير يش أنا جا بلد بروف درتين وديد ما كلنا ماشى أو بلد بروف أو لوجا قادك دوقبلو أنا محله وقادنا هليكوبتر إلهي أوكي والله بالله ما يدي فارا والله تقبلوا صدح بالفيسبوك وجوال وخاذي بلد بروف انا معلق وخاذي كرا هليكوبتر هادس الهي اوكي لكن لو اري مصعي صورت هرت نمبر قبيلك كذا شيء ما بي قانين هبل كوغو عيده قطر كدك ما كسايان تا صورت ايدين شيغو كو نمبر 2 ني انا اقونبا ددكا قيانو هوتيل سرير واتنا سرير غوري انا دغوك معترا هوتيل ددكيغو كوما غدان كرو هوتيل dadka ayuu dayacan wallahi billahi talla kuma qaadan karo ee bullet proof la fuulay iyo waxa qurbaayooda ka dambeeya aniga I was born in Muqdisho waxa shaqadeeda ma ah waa sajiclaan lahaa inaan garowe ka jiifto hotel qof kasta oo u ciisay dad baa xamar ku hamiye wasiirka waad aragteen
Omar, si fiicadna u baratiinar aniga halka wasiir dowladdan ku jiro oo daacad ah oo inuu wax qabto rabo oo in ka go'an tahay Khadiija Maxamed Diiriye ka arkay. Khadiija Maxamed Diiriye iska daacad waa, qabiil ma taqaano, qof hebelaa loo tumaa ma taqaano, dalka u adeega ku leedahay. Wasaaradda isboortiska hoosheeda ka wadataa qofku ma mashquul. Halka qof haddaad dowlad naceeb igu jiro, Khadiija Maxamed Diiriye ma ammaan lehen ani. Khadiija Maxamed Diiriye ma mucaaradka Cabdiraxmaan Mashguul meela safan tahay, Xasan Sheekh meela safan tahay, casa cali kheyre la safanta. Haddana waa jeclaa, waa taageeraa, igu cid maaha, isma naqaano. Haddana waxaan leeyahay waa qof Soomaalinimada, dadnimada. Weliga maarta Khadiija Maxamed Diiriye oo wadato cameramankay waa kana, inta waa kana feer aan u qirno qofka waxqabadkiisa aan u qirno. Anyway, waa idinku dheeraaday, iga raalli ahaada. Sheekada hadda Soomaali way isbedeshay. Kablo Faarax walaalkiis qoor jeer kay ka yaraa aa bullet proof lagu wadaa, calaamatul aqlu saban. Taasaa idinkugu filan, sow Riita Sakariya Azam, taasaa idinkugu filan. Wax kaloo sheega maba aqaanbu, wax ka fanisan oo asbuucan dhacane ma jirto. Muqdisho anaa leh amaal fiqi, waa sax anaa leh. Yaa soo qabtaa barka oo bullet proofkan laba qofaa rabaa inaan siiye Asad Midnimo, aye diyaar ma tahay? Waxaa rabaa aragtidooda horta inay ka dhiibtaan. Ver Asad wax inay qabyaarad noqdeen. Hadda ninkan saaxiibkay Asad Boojo waa nin ogaadeen, wuxuu ku leeyahay, wuxuu soo qorfiyay xishood inuu jirin. Wasiir Omar waa wasiirka ugu shaqada badnaa wasaaradda Soomaaliya, waa ninka soo celiya hawada Soomaaliya. Ka sheekee, ka sheekee. Anaa intaa mar soo istaaga ma dhihi kara koor. Wasiirka ugu fiicna amniga waa wasiirka, wasiirka amniga waa wasiirka ugu fiicnaa, ma dhihi karo iimaanka, ma dhihi karo wallahi, afkayga ma qabtaan. Asad Boojo waa runtu ay kabro Faarax walaalkiis bruut bruut, adna ugu soo dhig bruut bruut kale baaskiin. Qadka hadde lagaaga leeyahay waa kanahe. Hadda ninkan Asad Boojo commentigiisa fiirsh, in adeerkiis waay tabuka maak amal fuqo kusoo qabara wallahi yaa warri war wax wasiirka amniga fiican waligii afkay kama soo baxay be waa bixi shoola dadkan baarad. Baska baska waa ku salaam. Waa ka qaadeen inta xamar ajuuta soma hadda warri xamar ma jooga, xamar waa ka soo tagay xamar. Dadkaas arkaysa usoo nacay ee warsataa aniga waxa saxay gur caadi kablo Faarax walaalkiisna waxa la geeyay hotel ha wataaka $180 waay habeenki. Niyo niyo midda midda iga yaabsa wixii tahay odayga waxa waay asoo suud utu soo degay fa asoo hee asoo hee asoo suud way utu soo degay yaa ilaahay xaqiisa naga cafi walaalkay waay kablo Faarax ilaahay asoo suud utu odayga odayga asoo suud utu soo degay. Markaas waxa ku dhahay bruuftii uu tataabanaana wuxuu leeyahay camal inta xabada makare qarax makare xilibaankaaba igu daran beentisa kulaha bruuftu hoos xitaa qarax ma kasoo bixi sorniyo bruuftu waa naqaan amsaaaha. Marka wuxuu leeyahay marka xamarna nabad waay ku leeyahay wuxuu ku leeyahay bruufta waxa waay horta hore miyaaradda bruufta ilaa ay hoos ku jirtaa ma fahmi. Laakiin bal bruuf la dhahayno hoos wax kama soo gasho lama sheegin, because hoos baawurka waxaa ku jira berihii shengihii shaagagii wixii a hoos ku jira moogta iyo baasiinkii wmarka xildhibaan qaar allaasi wuxuu taagan yahay mataqaanaa bruufta hoos xabada kama karto anaa ma fahanta adiga qaraxa kama karo beshaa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 a
والله بالله تالله سو دويس اسكا دافي فقي يا حمر انت السجوق الحلوان ولا يسحت امر واي صممت بحيتها محاوي عويز عليك وروي بكاك الاردة يعني سبحت الدلع يا وي بكاك وي مية وي بكاك الاردة يمحي كلية متقانة والله هني وفير انت رمتها في عن ماشي مدة يا والله تلاف والله بالله وزير كامل يا دعوة عطا ميقا قبال بوسكا سو يقانو فيقو قبال اماني الاركا عديكو سلالي سي وصعب اي بلاي ادوك سو معو كلي ها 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 نيو مركو ترباشا قبيالة دون ترباوة هويه مدنع السينة مسوى أقل لوشين بل إيكل شيء معاكو قياسي وانا كفتني يا حنيا ماي هنطر عريق هنطر واكفتن من عدي حناقي سايدي وطارة بوس مفن هاي مفن أنا مفن ودي جاي لفن ناشا نوحا لوجوغ واقع اي دي لتاكو مثل هم الجير يا والله بيرفا
أرنيا وحواي بلو والدكتور بلو انت مدة هذه كلا داي وحواي وزارة الدهوية، وزارة الدهوية ما بشغل الزبيع ونقبلها ولا الدونة بيه. مية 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 هدنا بصوا داي وحد هذا متقنا عشان تيكونوا تراجع وأضيال كديقة يعني أصلا ماشي أضيق إيش حد وصوت أنت فهمت هذا مية واحد أسات له أسات له ما أنا ما بأمس عنده والله سناب جاتك كده ما أسود داي فرماج رلي الله عنه يا إله عيب هاي إله عيب رلي الله عنه مرك أنا ما أرسل لك عاد تجيك رلي الله عنه قف داي أنا واقع إيش أنا قف يجي سير هذا في سير يجي سير بيجي سيجا يجي سير هذا في سير يا فهمت سا أقص لي والله بالله رضي الله عنه يا أنا العديد رضي الله عنه يدق بطن النار هواي ولا علي وهم كوشة نتكلم صوت الله يا لا إله إلا الله محمد رسول وأنا قاعد علم بدي نتكلم مخلج عيالك عمر مرك إكوال ربان هذا جيت كل سنة يقول لي وأنا قاعد علم بدنت هذا نتكلم وأنا قاعد علم بدنت وهذا كخير والله عمر وانين نبات إن الله أدوم وجع لجرا يان تندم واقع سيا ملنا مسؤول وتاجر عمر عمر وابن نك نن إكو تستان عمر محمد أمارة أرد تقبله دك هاي جواب أكسو قبرة أكسو قبرة شن دقيقة قراها يا سناب وعربا أجزاء جوتا أسد إذا جاء من نمو أسد من نمو عمر وا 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 سوق بسم الله يا دقبلو بلد بروف لو دوني ايا فير فن اه والله تن دولت كسوق ماي جواهر وك سوق بنا قبلها نسينا فرصه دودا جواهر السلام عليكم باص واك وسلامه جواهر ارت قفك اني وحان جعل خير كي انا ودي ارك الى امرك ودي بدران كريو اي اي دغيس قراحان كو هاي اي انت قبلي سومالي مركي او فاسي ما مالتي وهب لا بينو فيزي ما انت راكريو انت ضايق غبيس انا شيكدن حيسه ليداه ودر دار في انا شيكتي دقبله ولادكيس كما جلح كي كيراي بلود بروف كساكي ايربوركا انك شيكي واحد كريو بو روا انا عودنا ميشان جانس اي سي ساكاغ مهد عليها وحيت هوا وسي عمر لفتركيسا ايسو عبد تاع يلتر ونين ددبلا او دوت قبا او كل داعش اللي قدش 18 ددبلا محام عمل فرصتان كسيد دونا أيضا إنك استقدم كأنه ماشي كجور أنتاس أنا كسيد دونا وبرامج كنا ليرد وقصو عبدالرنا جواهر هاي أنت تقبله ولا أنكيس كور هاي وهروسو عبرامج كأجل جواهر هاي أذاور إيه كلا جويسة وحنقنا وسير أمر وحاسكو هالني برت فيسبوك أيام دوت مركة إرتري يوتيوب يا مرتدو ذنو إما هاي سلام تنو عانا عنده او حفظ كلاس قليها ايان داي مضحذين انتاكا كانين ادونك لغا ميقانو هايه وا ايسو جواب يوحودا ولا لهم واي كو وحانده ولا لها مركا اتغيس دادكاقة بندو مقليان عنده دادكو بندو مقليان عدك دادكين بندو مقلسيني هايه وحودا ايك ارقق حيسا مقوان انك ارقق حيسا غبنا وحانا أرقق حساد المحاس كيغا نذيفي ويسين هاي وحانا دادك حمر إسكالها لغاربا أيغا حمر دادك إسكالة وحما قرحيان دادك قوبلة دا قرحيان أوساس واي بابلك وايا هاي أوساس أها أو بور كيغا ما أها حتى لوق ما يا بورك عادي دادك وحقو قريا إلهي أوجيهاي أو والله يا إلهي أوجيهاي مركاسا وحانا والله ويب سيب إسكيغا نذيفي قانان بهدي أغالي هذان داساس مريل هم لكن ورد ما هو أنا ورد في أنا إسيس أنا. أصل أمر كان وزير ده من الصوكة ده مركع يالك عافد ده أملي أقعد هنا يا وقف في ده شرف. هذه مالنت وزير أمر هذا الكيك ما بقول قدرينا مالنت قير جعل وده جيل أرجع حساب جوكتو ده مركع قبل ده لأن مالك صار أرجع حساب وضعك قبص ده هذه هوا ده دول استك هذا على الله إسكنا في الكاعة في الكاعة سجلني. هوا ده دول وزير كاو. مرك علي فرينتي ما هو قوله صارت باش وكذا بقي وقادي فرينتي صارت قلا وكشيء thank you أنا وفهم صحوي جوا علي قرصية بس هذا واي بس هذا واي أنا كبش أبقى الواي أبقى الكائن وعسلة داير محمود قال هتل مخو قبعة بولد بروف مخو الدونة أبرتي ذي كتا أنا نما دون هاي إسكالي هيري علي حالة قالت جاو جاو نبدي جاو جاو فاقصارتي أبقالي فاقصارتي إلهي أبقيا والله
hadii v o a laga qaban waayo for free waanala soo xiriiri kartaa, codkaagana waa baahin doonaa anagoo ajir iyo xasanaad ilaahay kaga agtiisa kaga dhawaanin. Ma fahanta asad booja waa kana ninka wasiirka adeerkiisa dawaca marka wiyaa nagu bataa wiyi marma waakanbos waana soo indhacadeed saba haye walaalkay walaalkay waa ku salaame mi maqashaa warqadkaa kaa xun mi maqashaa waa jaraa waa ku celinaa haddana kabloo faarax ayaa maadeerayni wasiir omar boosu walaalow si wanaagsan waa kuu maqlaa laakiin adiga waxbaa kaa go-aya moodaa bas keligii maaha qadka jarmalka saas ahay maxaan qaban karnaa niyo niwa ku xumaa nin ogaadeenaa tahay waa ku rabay inaan kaa waraysta arrintan iyo sidaa adinta ugu dhaqantaan laakiin caafi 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 asad niyahow hadda ma maqasaa haddaan ku maqlahaa niyahow xilligii xashaq maxamuud madaxweynaha soomaaliya ka ahaa madaxtooyada cida waxa isla ahayn wax kama cuni jirin wasiir walbana waxa waa dadkiisu soo dhoweeyaa xildhibaan walbana waxa waa dadkiisu minxooyinka iskuullada iyo jaamacadaha siiyaa waxaas wax ummadda soomaaliyeed ku cusub maahane caawo miya adiga barnaamijkan bilowday asad ma maqashaa hadda aniga waa ku maqlaa waxaan kugu yidhi xasan sheekh waa ku fahmay xasan sheekh waqtigiisii qof waxeyslaa oo bullet proof lagu doonay anigaba allah ka dhigaya ama qof kalaa taqaani ma jirtaa oo waxeyslaa noo sheegi kartid ayaata halaa noqotay xataa okay
ka ka go ka ma cid ka ma go san kare ya niyo ka ma go san kare niyo ta caawiga na ka Allah caawiga asad wajalan la hidigta ayaan ku soo gabagabeynayaa hidigta hamar dadku isku daahnay wallahi way anta maqaad wa shidanta wallahi wasiirka facebook ka amaane qeyra ku soo doona airport qeyra hidigta hamar ay boss ay boss wuxuu gaar la arkay waahi aniga ma jecel darbigaa hal gabadha cunta kareysa ee boo ana cuntan karo yaay انا عم تنكر يا حيتري واحد قال لك يا ساعه تعلم مرسيك لك قبل ما يجي لك انه زين ايوه يا هي هرو قال هرو قال باي وحواي صاحب اديك دو عايز لحاني على الكر ماشي لسه استاكت حواي اني قاعد ارتا هنا يا صاحب دو عايز لما يقن سو دويو نجد على الكنيو عايز اسكدي هاي عايز اسكدي شكلني يروي او عايز اسكدي تواصل كوره ارجع كنين عمل واحد هاي او غدو قال قبل فارح ولالكيس او بلو جروب يغوسو دويو كور اباي dowladda Soomaaliyeed oo aad filays ee hor loo socdo kablo faarax walaalkiisa bullet group soo dhaweeyeen airport-ka doonay jaqlaad si buu waa naga hormarsiin dadkan iyo waa naga hormarsiin caadi dimana waxay soo qorayaan mala maseere iyo horta fi ninka markuu naag amal u hadlo ana hadda naag ma dhahayo dhaqamada dumarka lagu sheekaysto kablo faarax walaalkiisa ay waad ma saaxiibtay waxa waa iska camarasho iska maashaan waa la maseere iyo maxaa waayay naag naag la nin nin naag qabo naag kale aroos rabaa naag ama seerane wiliga adoo nin ma seerna soo qorin nin ma seere barbaarinta ka xumeeyo malina cabdiqani iyo yar kale soo qoraa maasha ma seerme laysa qaraax ay kaftan waa la ma seere ima hawa bulo ana walaalkay waa wiil Soomaaliyeed wixina waa iska qaraax hawa caloos ku maayn karno waxan maayo haya atriis muqdisho oo waxa waraanaga hormarsiin tawan naga hormarsiin maxaa dhacay adiga adiga yar baa iska dhig dadka naga hormarsan ma gaar meeshii gaaray dadka naga hormarsan yihiin saaxib adiga hormaraa iyo hormaraa gadaa ilbaxnimada in waxaan yaa calaalkaan iyo waxa hebelo wala sameeyay maalin kasta hebelo wala sameeyay ma meeshii ilaa soo fidiyay dadka maraka ilbaxaysan jirtay ah hadda adiga aan kula kaftamay adiga aniga nadeertaan ku aniga nadeertaan hanahan ku yirinay booso waa ma santaa waxa uu diinay sawir warniyo warla qaba xiis samale waa ma santaa ah hey aniga nadeertaan aniga naag waxa ah isla ah code ay wax isla inta daawad ma waxna wax isla malee qeyra ku rajay ayaa baa waa ma santaa thank you very much dad aan kala fikr duuna raadinay waa ma santaa hay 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 wala maana qof kale dadka qaar wax isla yahay ama qabiil ku soo qabtay wallahi inaana aqoon walaalkii qaar qabiilkooda wallahi waa dhaartay gabadha hadda Maryama Cabdi Timoween aan soo qabanaa Timoween kulli abgal mana qodon tayaa wiye wi Timoween madistan Maryama Cabdi haye Maryama haye salaam aleikum anna antum makarin antum makarin oo yaa adishaanada wax inta la meemare eh haas meenahay wixii isku mid aan noqoteen اسكو ميد ما لكن موضوع اساسي هو ارتخيص غوري ولا هي دوبلا ولا ديار ما سي كور ايربورت لا دوم والله برامج اساسي ولا واه كقصبيه دولته ددك او سوشيال ميديا او قابشن وا اني سو دور حق وا مقتدي ابا لك هو سوماليت او حمر دكتور باخن لا وحي سوماليت او لبوقنين دوبلا ولا كيس كبلو فرح ديركيس الا دون ايربورت لا دون بلوت بروف هوتيل لو ايجار كور اباي damir bugu jirtaa taas dawladdu waa ku dhaliilayaa taas dawladdu waa ku fashilantay laakiin ee dawladda taas waa ku fashilantay horta taas waa ku fashilayay koode sax intaas leen rabaa laakiin marka tii kala loo fiiriyay ninkaas dawladda ay yani ma aragtay arin weyn uu ahaa social media ah sax waa ninka wufti amal yaa waxa islaaha kablo faarax aniga ee Soomaali ma ahna dhig kara oo fuud kala wada gala ka yimid miya Soomaali miya aan miya asaga ma hayta wasaaradda maxaaladu tusa wasaaradda mushaqo kulli wasaaradda hawada iyo dawladda kablo faarax walaalkiis ee waxa laga dhigay waxa laga dhigay boo ergeegaar kale oo yani oo wadan ajumaad kale ya ya ergeegaar wadan kale oo wadan ajumaay amal ya tusa wallahi wasaaradda mushaqo ma tan ka wa ya bare ma waxna asaga kablo faarax walaalkiis ma culus waay wallahi ya nin culus waay nin culus waay dowlad kale xusuumo naanaga ma faanti ah maryam waa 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 maxaa hadda arintaas ay kula muuqataa ku soo abjaray qof kale siin lahayd
والله أرنتاس دولدة ويكوف شلنت هاي ضد كلو كم وضنا جيران أما هو لك يعني قبلنا هايين دولدة وحق عمر رجل سعرها قرحي هوتيلس سعفي سعفي أصله وتحسين ضد كده تاني نبتدي نسوي قارين أرن لقى مدنيا أرن لقى مدنيا ورجل سعرها يدولدة إن يكون مشغولان هلق في وحين معها عيب كلو واي صح ولا شيء هذا ما سنت ولا شيء عيب وين واي واي مدعوينها مدعوينها حتى وكوف شلنت واي ضد كيس ولا معرين وضن كل جوري محو تحسيه ويا ما ضدك محو بوقن لأين ما ضحى دولة الصومالية محو بوقن لأين ضدك إباتي سنة استالد قاركون ده بنتين قارن ده وعيدين واي دولة الصومالية هو إمحان كور هذا وعمسيين ضدك الله بوقن إنه هو تحسيه لين ضدك هذا صحوة thank you very much ولا شيء معي هذا وما سمعت هذا مدن ولا شيء وح وح أرتوا كفتم مني أنت سكسوك قبلنا قفك قبل فارح ولكن سوى ويل صومالي ده نجا عمله كشرف يقيم هل ويا أورجينيا لكن واحد حسوس تاد دولة نمدو درجة لا ده درجة الوجي وزارة الوسط تتصي وزير أمارة الشعب الصومالي ويدينا ين يرز وزارة الصومالية يمدحينا الصومالية كل يسكون غرلا تاسان لا يا ابن مهني عيب كلام جرتو درجة قبل فرح ولا كيس خلون ولا كيس كيف قف سكتها هاي فيسبوك معنا كجرين ودلك كلها صدق صار متجر واحد وزارة الوسط تتصي تاسع عجيب هاد مركب anyway وقفت معي أنا جا مركب صدح مجا عليه إذا نقول نرتنا قبيل سومالي وقبيل إيجافي عنه مجدته لكن واحد نبتة وكهلا يعني واحد نبتة وكهلا وأنا شيء وأنا كشيء كنا نبتة هذي قبيل كي جردني حتى نبتة كشيء هذي قبيل كلا وسحسيان نبتة كشيء تاسمعني إذا ما هنا قبيل استاء هداد يقول سرنت هاي أسلاد عبد القادر بوس وقبيل است وحاسدح مجا عليه يقول إلهي هرتيس إن أنا قبيل أنا كلا جعلان لكن هدي أنا قبيل كي الدقمي وكسر كنا الدقمات هنا الله أخلي ملها وكسر كنا كوا كنا تحسدوه ما تحسده thank you very much وقت هنا قال لي أنت كبر وعوايد بدنا سوق أبو أرتو وحنا كحوم عايدت ك السوق بعيد هاي دت كوا سكو أرتي هر جعلان لها مرك هرة وان واي قف كأرتي دون أو حيصله قف كأرتي ده إني كل دون تعرف يعني قف إلى الدو ده أو أنت وح صح أو هي استهربي مرك تلسا إلى بصوري الجبرة إلى بينا سوق بتوع ديار وتعوي وما تلم سوق بديس تلسا فرت سوتك تلسا فرت سوت أداك وسوق بجبينا أبكو فارح ولا كيز تلسا فرت تاج أم قرار إيصغر وإلا بي تلسا فرت تاجو أروح إيصغر ساقو أرك ما جعل أباي تلسا الجبرة يوكي جوتو سوماليا أو جبرة أسكريد أهد حرير كينا كشق يسي أو أن هلك برامج أن كفرنا عوا تلسا ده حسوق ورد ده ماكو أرك كرانية تلسا مركا قفل بنحق أيوة يقول لي يا إنه أرتيز قال لك أنا قفكم ما قليل هو حاول صقرة وسود دالي ملا فرت دقيقة كجرنا عوا ده دتك إنا دعوة دتك شير قريه دتك برنامج كان كتب قاتة دتك أرتيز ديبتي فنا هتكو تهلين قف كستو برامج كان كتب قاتة أما ركتها نقطة أما كومنت تكبحيه أما متى كان روحه حسوسًا؟ أنا قفقي أفلج دي حتى أكتي في السوقية. قفقي أفلج دي والولها كقبل أقرأ إلى بعض المتر. أنا قفقي أو والله العظيم. صبت وياك وسرنت. قفكم كوكو سرين ولا سكع فيها. أنا جهدات يا حمطة يا داد يا عايسي يا داد أفلج دي سيو. وحبا كوم خبو. ووضم كرتها حتى. عايز كونتينيو كنيجو. أنا قفقي. صبت وياه نظيفة وح نظيفة دوني. تلس وياك وياي. أنت دين البرنامج مش نوع أنا كل مدونه وبوسكو إذا له. سيدايو نبت كليو قرحوان